بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم، رمضان وناكسن لما انتين بوح النور جيني يعني نعافي ما القب يعمل صوبا وصالحة وقابلنا وينكو سودو وينو بشاب ركيسنا رمضان عما شهري ونو ناكسني دينو قمن شرنينا سيادينا وكرلينا إلا هينا كيالو بلا عماشينا يوناقي دينو سمينا نبا لأقبلو بشان بركيسنا آوذيد وحانو تشعليسنا إنو ندلو ذاقنو برنامج كوان والله ما قعب حي قصة هي فكرة برنامج كاسو يدلو عدي وسط هاي إن ندخلو ذاك نقصوين كوب كوبان كواسون قصة دا مركة دماتو أما دلو عدي دا فكرة دا يوحي قد بنيسو أن ندلو ذاك دونو سيدا ما انتين بينو نقطو تلو يتصال قادش هل قد كوباد إيه برنامج كينا قصة هي فكرة وحن ندخلو ذاك دونا قصة يرو كوبان بري وقت يدي هرا كميدا أما بري هرا كميدا باوحا نين با سفر وبحي سفر كي ونين كاس وبحي سو سفر كي سيكو جودة شرا أيا وحاول كل ماي نين سيدي سو كلا سعتا نين كان هراء إنه شيء وانين فرس وتا لكن نين كان كلا وسفر كا أما وده طريقة كوارك وانين آن وده نين جديد كي أما عجب كيو كسفر أي أولك تمالا يا ظروف بدن يضيف بدن ناي كم وقت ninkii wuxuu go'aansaday inuu qaado oo uu caawiyo oo wanaag u sameeyo walaalkiisaas dhibaateysan ee uu dariiqa ku arkay sidii buu sameeyay ninkii wanaagii buu falay ninkiina uu kaxeeyay oo way israaceen halkaana labadii nin waxay ku noqdeen laba nin oo safarkii weheli isaga noqda kadib wax in muddo aan la socdaba oo safarkii socdaba labadii nin waxay go'aan ku gaareen inay yara nastaan oo daalka safarka ka nastaan meel wadada dhexdeedii ahna waxay go'aansadeen inay ku nastaan intii lagu guda jiray nasashadii ayaa ninkii samafalka loo sameeyey ee wanaagga loo sameeyey waxa uu isku dayay in walaalkiisii soo caawiyey uu dhac iyo xatooyo kula kaco taasaa la qurux badatay waanu ku dhaqaaqay haddaba markuu waxoogaa socday ninkii dhac iyo xatooyada geystay ayaa saaxiibkiisii kale ee samafalkii wanaagga u sameeyey u arkay meel ilqabatay oo xoogaa u jirta uu ka arkay ninkii iyo falku sameeyey ah inuu dhacay xoolihiisa waxay sidii ahaataba markuu ninkii arkay in dee la dhacay uu dhici socdo wuxuu go'aan ku gaaray inuu ninkii fariinka daba daro fariintaasoo ah saaxiib waan arkaa yacnii ninkii aan wanaagga u sameeyey samafalka u sameeyey waan arkaa inaad idhacday laakiin dadkaad u tegayso iyo bulshada gaari doonto ha u sheegi waxa xun ee aad ugu samaysay si aanay dadku u kala aamin bixin maxaan haddaba uga socdaa qisadan maxaanay sidii tahay fikradda aynu ka qaadanayn ee guud ee ku dhex jirta qisadan laba shayba waynu ku qaadanayno ta koowaad oo ah in qofka wanaagga kuu sameeya aanad xumaan ugu abaalgudin amaanad xumaan ku samayn qodobka labaad ama dulucda labaad aynu ka faa'iidayno qisadan waxa weeye in haddiiba xumaantaad samaysay aad adigu samaysay adigaa kugu koobnaato waxba ha ku faanin waxba ha dhihin hebel baan waxaa ka dhacay hebel baan waxaa ku sameeyey hebel baan saa idhi xumaantaad samaysay adigun balgaar ha kuu noqoto haddaanad wanaagba samayneyninba ama aanad wanaagii lagu sameeyey gudayninba sababtoo ah dadku waxay noqonayaan qaar kale aamin baxa dadku waxay noqonayaan qaar berri oo kale qofkii isiraahdo wanaag samee uu ka baqaba inay ku dhacdo qisadaas aynu kasoo sheekayno kale sidaas oo kale u idhaahdo ninkii hebelba waxaasa lagu sameeyey isagoo isla wanaag samee aniguna wanaag samayn maayo markaa xumaantaadu adigaa kugu koobnaato haddii aanad wanaag samaynaynin barnaamijkan qiso iyo fikra waxaynu ku wadaagi doonaa qisooyin kale oo badan halqadihiisa soo socda oo sidaas leeg aynu isleenahay wax kala dhex baxa wax ka qaata talo iyo tusaalooyin ha idiin noqdaan intaynu ku kulmi doono halqatan la mid ah oo ka xiisa iyo xamaasadba badan waxaan idiin rajaynayaa ramadaan kariim meel kastoo joogtaan mar labaad ilaahay camaasha un wanaagsan ha inaga aqbalo asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu